إريتريا laga keenay ciidan Ethiopia aan la dagaalamaynaa oo ma aragtay Ethiopia Ethiopia inta la dagaalamaysa Al-Shabaab ma iska dagaalantay dulkaadiyo adduunyada ilaah Al-Shabaab halka ku fadhida albaab goortiisa ku fadhida maanta ugu dambeysa kaalaysa intaas oo ciidana ee ma iska taxaba diyaarada iyo laba diyaarada Ethiopia la dagaalami karaysa ciidan ma aragtay Eritrea laga keenay laba diyaaradada walaal waa sidii waa sidaa adeeraya meesha ma inay hablo sida Djibouti hablo na qabsanayaan baad u maleynaysiin wuxuu waa sidaa aqli ma leh iman kan waraada Djibouti baa layidhi habla qabsaday hablo Eritrean yaa qabsaday wariya zag zago qad ka kaxun bila khad bila bila khad saw bila khad rabaa inuu hadlo oo ma aragtay meesha ka baabacay ilaada bal hada dhageyso waxa weeyaan inta aad leedahay Ethiopia laba diyaaradood uga keenay Eritrea oo Ethiopia la dagaalamayaano oo jeekadan akhrinaysid Al-Shabaab baa waatan kusoo gashay inta xitaa hadday ciidanka Ethiopia Al-Shabaab tahay la dagaalami weyd ha warazak warazak waa qof weyn baa tuba daashay inaa odayas ma iska diisi odayas inuu cumar inuu arimaha kaasina oo maanta hadal ma taageersan tahay isagoo shalom ka soo jeedin waa sidaa لا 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 وريه هذا أبي أبي ما قاعد يسيني أبي هيسكرب لي كذي وهذا كان أكده ما تي هذا هذا كيف أبي على قصة بحية إن شاء الله تقول وده استماع أنت سرتي لقصة صارعي وده استماع ما بحد كريم بحيتها إنت ما بحد كريم أما ما ينوع مر ها إنت ما بحد كريم وده جوجو بوي هذا تقول ده كان أدمار أنت ديكر كجسيم بعد ما يا ده يا الله دين أنا ديكر كجسيم ويان فرهاي ويل في بديل أوار هاي ناي ويل كيسو بدلين ناي ويل كيسو كين كي ciyaalkiisa meesha waa u dhiibanaa ciyaalkiisa kulkiisa xoro ma u dhiibanaa oo ma madaxba boqortooyo noqotaa hadda khalas Djibouti waxa boqortooyo noqot miya taa waa macnaheey waa ayuu dhiibanayeen balaa fikirkaaga ma isoo boqortooyo miya ma boqortooyo de canfar ba qabsanaysa canfar ba wadanka ugu badan soo ma waan ogolahay canfarta waa dad deegaanka degan hay ma maamulo garaysa halkee baad inigu maanta aad ugu horeysay oo qabsateen ee leen canfar baa maamul jirtay cadal eeg cadal imbaayr canfar baa ayaa madax ka ahayd cali caaruf intaas oo dhan buu madax ka ahaa cadal raggan maamul kuma gaaraysiin canfar baa ma ku soco canfarta qayb oo Ethiopian ka mid ah waa ma qabiil Ethiopian ka mid ah subsub horta balka aad ninkan la hadlay subsub warbazaak maxaa la zaak ma nimanka intaas oo dhan soo maamulayay maantaabad inigu qabsateen weligiin madna xukun Djibouti weligiin yaa leen canfar baa xukun jirta xukunka canfar baa loo dhiibi jiray ha waa 74 sano calanka wax la haystaa 74 war calanka canfar ma calan bay canfar ma calan canfar ma calan bay qaadatay gumeys bay qaadatay war hay canfar tu waxay la rabtay inay wadanka naga yibsay adeer canfar waad sirteen oo maaragtay canfar baawarkeedii baad qaadateen canfar way doqonowday markii ay lahayd xurriyad baan qaadanaynaa iyo doqonimo bartanka u gashay hadda canfar ima xurriyad bay qaadatay odhanaysaa mise ma gumaysay ku dhacday may xurriyad bay haystaa say xurriyad waa haystaa xurriyad iniga haystee xurriyad iniga haystee wararta dhageysatay xurriyad iniga haystee canfar ka xurriyad ku haystaa war way haystaa iyo gobol waligeed degantahay war gobol waligeed way deganayd maadaasi waa degsada way qadayeen canfar waligood ma gaajo waligood way qadayn jirtay maxuntaa siisa oo way ma buuraha wax ka soo saarta buuray degan yihiin damaya hukumkan canfar baa iska lahaan jirtay waligeed axmed xagee wax ka soo baxay Djibouti ma ogtahay Djibouti meela wax ka soo baxaan waxay ka soo baxaan Djibouti dhexda iyo wax ka soo baxaan halkee bay ka soo baxaan halkee maxaa soo baxay balay sheeg waxay soo baxay sheeg Ibrahim Mustafa ha halkee bay wax ka soo baxan balay sheeg oo maxaa soo baxay wuxuu u yeelay in sheeg hadaba dhigisa meesha ka soo baxay raaku sheegay haa war Djibouti
waxay leedahay ka wadaqala wadanka koowaad wuxuu ka soo galaa badda hay badda waxa kala goosto oo badmuud yar galay raaxo samud kulli wada tuuruna kuma tuurayay waxa weeyeen badda waxa kala goosha caalamka oo dhan ee cashuur ba ka qaadaa marka walo oo marayo 17,000 oo markaba marto shantii ibroodba oo malaayiin doolar laga qaadaa ku wadanka meesha cashuur ka soo gasho badda labo waxa weey safaaradahan waaweyn ee wadanka ku yaalo China hadda noqoto oo dantood eegana ilaalsan ay ku qasabay inay Djibouti degaan way damaanadaan laakiin hadda han Djibouti 400 bay ka eeg boorka Djibouti ee fanis 400 buu galay jor boorka berberana wuxuu noqday number dagaysate boorka berberana number 1 buu noqday bay aad noqday jawaabi bermuud galay ahmed demay hadda eeg step by step han wada hadal la deeg wax weeyaan boorka Djibouti afarta anu arabiyiliyo anu waxaan soo saarto سيدو بيلي سعنفر سيدو أدو بيلي بلو كاديو عنفر اللي انضل بيلي ذا هاي نول بيلي ذا هاي تجور وادول كوادول كيذا ان ما عرقت اي هاي احمدو لقى عسل ابو ماشي قولا تمين احدا لقى سارو يدا اسكالي كسو عمونا هاي وحاد هذي جيبوتي عنفر حقا يقول لي ذا هاينا مدح بينا كان نقطع ما ايه قبص الطوق ايه ذا عبالة دي سو ما هاي جيبوتي واشن قبل ما تقانا ورطا هذو مونا هذو دول كبك التقاني ايه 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 مونا دقيسو جيبوتي واشن قبل قبل الله تقانا ما ها واشن استيت كا كوو شاك واشن استيت جيبوتي ان ما عرق تايشن تا واحد دقان فور ان هاف استيت بي دقان هاف با يا سومالي دقتا كل كيالين majority and majority rule minority right سوما هندي minority أكو همش ده minority سومالي بكو أنا وحنا مع سومالي ده majority كو ما واحد ما قصيد ده مسوي واحد جرادو جبوت قال and Google كاكوشة Google كقال Google كقال جبوت على وحده مو أنا في بنسيني وده سومالي ما نضح بنسيني أوه يعني جبوت مو نوحنا بلا حكم وكوحنا ده لا واحد اللي واصل يصير حكتي سو إلا شن بلوك بوز مال إلا عدد فوقي وده من قاعد يدشي أحمدو نيو أنا هو حارين من سوماليا إيكا سوماليا هاي هو مع عسبيان بعد نغطي ورئيسو ور مع عسبيان بعد نغطي ويلكم تو عسبيان وريا زاك ورئيسو أحمدو واحد دقال لكل ريسين دقص سوماليا دويان نطمع كاليس كشاكو أنا هنا مادام هجوتي هاي ونحن عيسا هاي نحن هو حارين من سوماليا إيه كله واحد هنا سنين عيسان هاي كله سومالي بان عيبان ليه هذا ميلو نقول راح بلوكاديو وعدانا هذا صوت الحين كاريا اسكوسن وغلاها نقول أنا ولدينا سمالة لكنه ويدين قال كيف يكون دين يا كيف ما أنت قال كيف ما دوس عطاء أم حاري أو ما دوس عطاء أولا ده كاريا لو كان يسود دعوة اسكوسن وغلاها نقول أنا وكود دين إيش أنا وكود دين ما أنا وكود دين أو عديك بالعكتي بالسوق محمدو عديك بالعكتي بأضع عنا يه أم حارك أتشيجي لعكتي سوسمان مرد سوق اللعبة هاي قلت لك وسوما نكرة وقفة لكن أدوسو وأنا أدبا كلاك وصنا نحن أم حارك وأنا كلاك وصنا وحيو أدي هاي أوكي نين عفرة ورسوك سوك زاك نين عفرة سوق لي سوق على السلام عليكم علي عفرة وصومان لاندر بيه عفرة ما أحمدو هاكاي كسو aan sheegay in ka kulan ciisana haa oo Soomaali baan goor u ciis Soomaali noqday waligii mid ku ah ciis iyo waxa uu jiray waa ciis soo raac mamatu ciis noqdo soo raac iyo hoggaan ka yimid soo raac usbayaan baan ahayne war waxa aan ka ciisana ka ciisay ciisana ay Soomaalna shaqo kuma dhigin dulkana
أنفر بعلى أنفر بعلى سلام سيدي وبدن بقول كيف سديت هو أنفر وان خو خبنا لوكتا خو خبنا ما كسر توك في كم كسر من كان يقول هذا سومالي ما نو سومالي لان مرة وارمت هي سومالي يقول يا بابا ليش أنا هذي هو إما كسر بدل إيش هاي بين بالغوش يا لوك أنفر تنا واتي لقاس وري وانا لقاس وري هذي أدير كابا أنا كاس وري اسمع لي لفتيه ما يعني وين بمودي أوكي زاك هلا وأنا أقول لك أنها تقول لي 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 أنها زاك أحمد كنا الألوان تشتري ما أنت حاولت تحط هاي إل إن أركو فلوسي في ووي لا أنا ما أنت سمار بس كنا قلنا هاي ما أنت كانوا دخل الإلكترون أنا أسكت على فود أنا جاي دخل لي oo kol ka adagu dan aad rabtidun baad Soomaali noqotaa marka kalena dee هاي كوسو كوسو ما ما انت اضو اورما هي كان عن فركه انما كان سومالان ركاي انت دي اترافك ما انت اسو بهستينا انا اروح على قوانين دارودا او دارود با كورسس كو امنا حاول ان كورسس كو امنا بنت هذا كلا حلا انا ارمالي كان واني كل جيبيا ورغيسو انا وجهي بدل هي وجهي نمد هدا وبدنا وانا ماشي ولا سو امنيا وانا دغلما مشان ما كعصفود dowladdu way dhisan tahay dadka Soomaaliyeed waa u baahanay oo waa lahay maalinta xaalad xun tahay maalinta walaacsan tahay waa xaas soo doqnaatay laakiin maanta aan oo oromo wadati oo abi aad wadati dayna aro waxaan ahaynin daarood oo nin hawiya howdi imanka yareed meesh ku haystay leedii marna badan wala qaadanayna marna walaal baan qoonaa hoos aad ka dilis waxa ku waan waxa yimid anigu ku xitrif xaqta aan diidanahay ku xitraafka u diidanahay لما نسينا يو هنا ذا مقرت مركز واحد كوشة جاية أحمد وإسحاق عدى هذا شغلة أورمانت أبقى كل هذا يصير إني نبى واحد نقول هاي نبى كان أف أورمانت كل هذا شو هذا يا جعل هذا أحمد قولي كود جديد إني قال الكود هذا قاعد إلى حتى إلى حتى أنا في سومالي كي برين بالكورة هذا قاعد بالكورة إلى حتى في سومالي كود لي إما في سومالي كود سومالي بدل ما فهم بس أنا ما حنيم مو يعني أحمد ما أنت إلى ذو يجلس تجلسوا أورمانت أورمان شو هنا قال ذو يجلس لا وانا سيدرو شريت الروح الوجوب في وقتي أحمد بشيرو أحمد بشيرو دودها العلم يكون صار سنين وعلى وحي متجرا عيش سنة وسنة بقاق ذكر هذا الخوص كل على ورول عيسى مسك على نص مريض الكيس بقاق من خان عفوا كلا غاد غاد يا عفوا كلا غاد غاد يا وحي الربوي أتراف به لي سيد أنا ورا أحمد أحمد بشيرو مرقى دود وتقف على قال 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 اوكي ان مونا السؤال قواني ما معنيك مزيسك انا السؤال اكو بدنا لا ساك سؤال بدي قبطاي كو صعب علي هي علي وحنا دا اورونا دحد قف ولبو حدنا وحنا دحداي ان فرت مخي او قبسن وايين جيبوتي مركه ما لغا ياوا ان دنا او بير ان دنا او بدن تحاي سدا او اوكي والسؤال والسؤال في عن هذا بان كو جوابو وان كو شي baanu maleenaya meeshani waa shan gobol iyo bad waxay aan fari degan tahay half bay Soomaali degan tahay adigaan ku dhiibay af ingiriisiga waxa la yiraahdo majority right minority and majority rule and minority right baa la yiraahdo soo sama muuno haa isku dhiibaan ma noqonaysa baa ingiriiska ku sheegay oo kule baan ku dhiibay majority rule and minority right ku yiraahdo baan ku dhiibay taas ma ku shorto marka waxa adiga akhriyay ee goleega hadal isdhex laqlaaqin anu su'aashu adigu ma kaaga jawaabaya su'aashu ku fasiray waxaan ka wado ee waxa rabta Itoobiyaanka oo ugu weyn ulkooda inay hadal Itoobiya adu ma Itoobiya adu weydiisay mise Djibouti adu weydiisay Djibouti am farta qabsadaan adeys am farta waa Itoobiyaan marka haday qabsadaan say Itoobiyaan u yiri gabadha ma waalan tahay gabadha maxaa noqotay degayso waxa ku yiri moray moray ورا اولين كنت جامعي
مونا مونا لو بسوق نيو مونا وربنا قالورتا بالورتا سبالكا ايك واحد مونا عادقو ما ايثيوبيا دو حيقو ويدسي بس جبوتا و حيقو ويدسي جبوتي لما جبوتي بان كسكو ينكو هذا لما حد ايثيوبيا قوحي ماذا سادو قبيل كان هل كانوا دجابان كله زي العيال دجنانجر عم فر بعد دجنانجر مقالة زي لا عم فر إمباير بعيد لا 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 يا حقل مقدد كبدنا انت اسو قبل دغن با حقل مسدد كير انت حاف قبل دغن يا حقل هذا قال كويدي ور بل ادو نغا امو ور لا غرا ور بل ادو نغا امو ور وحن خوا ور كن مو كن قرار كستال كوتيم كن قرار كستال بعد ري سمونا ادو مونا تيد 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 اقبل حساب لوكاديو iskudii diiban ma noqono sel iskudii diibi man ma wax aad leedahay dadka badan iyo dadka yar haysu diibaas ay noqono dadka badan inay meesha hayso Ethiopia kama hadlayno muuno Ethiopia laga haysta iyadana Ethiopia laga haysta mugta xaq Ethiopia ma waxay madaxweyne adiga magac aleekum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh ku socon nasra nasra نصرة نصرة قو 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 نصرة أوكي كوس جون دو جون دو جون دوي ميا جون دوي السلام عليكم عليكم السلام ميتو مع ورنا عفرا سوق الواكن هاي كوس هذا ما حرت نجا مسيا خدتك مسيا هاي هاي كوس anu waxa la yahay horta ahmed oo dawladda barakeysan somaliland waxaan tahay siyaasiga ugu weyn afriqi mareekan jooga ali sultan aha oo hadlay waan taageersanahay niyo aad iyo aad emi ugu wanta niyo jabuuti ciiso waa ka porki uga porki jabuuti china uu diibeen mareekan baa diibeen de somaliland kulkan de dadku kulku shaqeeya maxaa abaadka maxaa de maxaa abaadaya اوكي جيبوتي يا كوبدان مع فربا كوبدان مس عيسى كوبدان مس سومالي عيسى اسكدا احمد حسن احمد بشيرو راس ما يركب بلاب الا غالافي عفربا دغا صح 92% دول كان عفربا عفربا دغا صح دي قحوتي حدا لكوب جدي تاد وحا وحا قحوتي ما كرينيو هذه يا مونا واد مغلي زوانين عفر نيكا كولا لي مونا ها غودي مونا ود Somali wa arif hay subax buu dagaa ali subax buu dagaa ali subax buu dagaa magaalada quraad buu dagaa wa magaalada quraad waxay dagaa ليس ضيبوا بورا وين وحبكم جنا على سبيح حسن. أوكي مونا ما عاد ما مونا قبل مونا ولا. ها. عنفر النكاح كل واحد ليه. أوحي دكان عفر قبل يهافي دكان. ورن بابا. ماشي شايف ماشي كده جيهين. على سبيح بتجيين بقول. ها تقولوا. majority rule minority right ويان. هذه تلموني. تلمون مسك دافاي اوكي كوسو وان علي شيخ محمود الباتري الو علي شيخ محمود الباتري علي شيخ وانا كي شالت ولا انه هذا يافع فرق لك بدني ما انا كان صدق وخمري انا قا سياسيتي عفرتي قمت عفرت وان تاغس مو بعد قعد صوتك عادي سو جمهوريه البركات من سومالي لاند وان تاغس نحنيو عادي انا ما لو غاي هي دركو قد ام بس ما تدقليا نعم هذه وحي كدغين بكران كرام مكان هيومانيتي هذه دي سومالي ويغونسنسا ان شاء الله نغنا ونقرب جوقنا وارون والله شقانينا سومالي اقول استن لانيو اوكي ثانك يو هذه ما تطول عفريد هذه ما تطاي جوبت مرحبا
ثانك يو احمد. اوكي ان شاء الله ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم ولا قاعدي ولا لهرته waxa jira durbaan la yiraahdo Soomaalinimo ay maxuu haytay dad badan iyo taariikh war u haynin iyo dhulki kala aqoonin ayay waxa uu laga dhaadhiya Soomaali baa dhul laga qaadaya naadiyad Soomaali waxa weeyaan waa magac la baxay abtirsiin ma aha sax deegaanada deegaan waa badan yihiin meelo badan marka qayb kamidii markay tiray anigu dhulkaygi baan goosanayaa markaygi horena gooni baaban idin ka ahaa demaha in laga wado dabacabaado horta aad iyo aad teeda kale aan far iyo galbeedkan dadka isku haysta waa dad Soomaaliya si u badan yihiin Soomaali baa degta qabiiladii islaalaha hadday isku haystaan ama qabiil dhulkiisii laga haystaa oo dhulkiisii u dagaalamayo ka konfersalkiisa ka soo qaylinaya Soomaaliya ee Soomaaliyeed ayaa gabadha muuna kamid tahay ma taqaana weeyaan horta dhulka yaa kala dega muuna ma kala taqaana muuna ma kala taqaana iyadu waxa dadka ay ka maqashoon ba sheegaysaa iyadu dhulka ma kala durbaan la garaacay oo la yiri Soomaalinimo horta dadkani ma ku yihiin ma ku yaqaanaan dhulka yaad u taqaana aad u doodide horta ta u horreysaa waa ta kan kale maxuu haytay Soomaaliland Soomaalidan la sheegayo Soomaali bayno nahay dhulka Soomaali baa leh kanaale anigu anoo Soomaaliland baan dhulkayga lahaa oo aan hore u lahaa oo isticmaal ka hor aan lahaa oo dunidan markii la aasaasi Soomaaliland aan ahaa magacaas dad badan baa waxay ku khaldamaan magacani inuu hadda baxay odayaal xitaa waaweyn oo aad soo dhanayso talow adduunka taariikhaha xaggay kaga maqnaayeen ayaa inta meela soo fadhiisan waxay ku leeyihiin ma goosan karaano dhulka Soomaali baa lahoo Soomaali baynu nahay anu Soomaali kuma abtirsado adu xaggaad kaga abtirsataa abtirsada ma jiro Soomaali ifku abtirsada ma jiro anoo abiya abtirsiin baan leeyahay dhul baan leeyahay dhulkaygii baan horena iigu go'naa imakana ii go'naanaya sax waa muxuu haytay xorriyadan la sheegayo tee anaa markii horeba haysta qaatay anaa ku soo doontay oo idhi dadkan awalaalaha tiina isku afka tihiin wax isku darsada xaalkii markuu wareegba ka dhammaan waayey ee waxba lay arki waayeen hadda anaa waxay dib ula noqday aadiya ima kana ummadan qaylinaysa waxaaban la isu haraadinin indhahoodo sana ilaahow may konton sanadooda danba qaadato sax waan ka baxayaa sida aan hadda uga baxay baan uga bax uga maqnaanayaa Soomaalinimada la raadinayo ninka inta kelmad baan madaxayga ka faqi weyday nin dano weyno hadlayo inta soo fariistay yidhi muxuu haytay Jabuuti waa lagu soo duulay Soomaaliya u kaca Soomaalilan waa in la baabi'iyo waa inaan Jabuuti na badbaadinaa Jabuuti waa in la badbaadiyo oo marka waa hagaage aniga marka lay baabi'inayo Ethiopia bilaash afka lagu macaaneysanaya Ethiopia dhulkooday ka buuxdaa wax ay Ethiopia oran karaan ma jirto sheekadu waxay u socotaa isugu biyo shubanaysa Soomaaliland hala baabi'iyo waa masay taaybadi Soomaaliland hala baabi'iyo yee hore u marin Soomaaliland cidna waxa ma yeelin Soomaaliland iyada la dulmiyay de markii dulmigii dhamaan waayay iyada gooni u goostay ma runta la isu sheego gooni markaan u goostayna itiraafkan la sheegayo markii horeba aan lahaa ee dadkayga ka seexday maalintii 91kii ay muxuu haytay ay dhahaan waanu go'nay haday markaba iska xaadirin lahayn oo oran lahayn waa la soo noqonayna maanta iyaga la bari lahaa naadiya taasi samay dhicin alxamdulila maanta wadankayga hore u maray dhulkayga anaa leh waa bilaa Soomaali dadkan Soomaali baa leh soo durbaanka Soomaali ay toosa ee beenta loo garaaco horta ha soo bartaan taariikhda
iyo muxuu haytay waxan Soomaalinimadu waxay tahay iyo halkay ka soo aasaasantay iyo magacaana halku asalkiisii ka yimi horta ha soo bartaan intaarinta media soo fariistan aan hadalo maala yacni la soo fariisan aad iyo aad baan matantahay muuna ay haye horta hore wax dagaal way mara Soomaali horta dagaal way kasoo daashay wax idin kusoo duulay wax idin la dagaal doona ma jiro ma aragtay meeshiina isku joogaysiin problemka jir waxa waaye siyaasiyaasha si u heshiin lahayn faantii hadda Abi Ahmed iyo Xasan Sheekh way soo hadlaan Abi Ahmed iyo odagaas kale madaxweynaha xagga ka ah way soo hadlaan Abi Ahmed qof walba wuu la hadlaan faantii waxa la isku heystaa waxyaabo kale la isku heystaa marka gabadhan dhees waxa durbaan la isku dumaa horta Soomaaliya iyo Itoobiya ma way isdagaalaysa because you are nation ka hadda aad u xoog badan oo kala reebaysa waagay isdagaalayeen ma aha faantii adigana wax kula dagaalaya ma aha malaha because mar hore la iska ka dhaafay problemka taagan waxa waaye si loo xalin lahaa situationkan oo inay ka aragtiin wadan inay noqotiin odayaashan madaxweynayaasha ahna aynay saxiixaynin maqsi ku xalinay baliisha horta anigu wadan waanahay soo waxaad garatay maaha wadankaygii waa jiraa anigu keliya kursigii aan anigu lahaa midka aan u dagaalamayo waa inaan fahamtid munay uma dagaalamayo anigu xurriyad gumaysi kuma jiro soo waxaad garatay maaha waxaan u dagaalamayaa kursigii anigu aan shalay la soo baxay ee United Nationka ee anigu aan lahaa weeyaan anigu horta kan u ordayaa fahan kursigan United Nationka magaca Soomaali ku yaala anaa lahaa anoo Soomaali laana baa lahaa soo waxaad garatay maaha taariikhda soo baad dagaalna maanta aniga hadday noqoto oo dagaal noqotana anu malix dagaal baa laygu soo qaadaya soo waxaad garatay maaha laakiin hadiiba xitaa la isku dayo taaniga tii hore laygu qaaday kama duwana lamba la yiraahaa ma baqa ma gabado marka aniga warwar maanta iga haya dagaal baa laygu soo qaadaya ma aha waa siyaasad soo waxaad garatay maaha siyaasadana waxaan hubaa anigu aan imakaro ku socdaa kuna dhamaan doonta inaan ku gacan sareynayo ma aha wax dagaal la isugu imaanayo ereer Soomaaliyeen baa waxay leeyihiin Itoobiyaanu dagaal ku qaadayna Itoobiya dhul naga qaadanaysa war dhulkana anaale ana cidaan doona siinaya hadda xaalku kiriyo wuxuuba taagan yahay ana cidaan doona siinaya waa dhulkii awowgay ka abka awow aan anigu ku dhashay ku noolaa ku askunmay weeyaan cidaan doona siinaya anu intaan ima hadda Muqdishoan bixinaya malihi taygaan bixinaya horta waa taasi waa taa Itoobiyaan loo dhaaranayo ee la leeyahay waanu haday dhulkeega qaadato waanu la dagaalamayna hay'ada meel walba laga hayo Itoobiya waxa loo la dagaalamay Soomaaliya joogto ma kuwa Soomaaliya jooga la dagaalamaya mise kuwa aniga aan muxuu haytay heshiiska la galay Itoobiya ma joogto ba Soomaaliland ma joogto ba ma laba Itoobiya jira la aniga maanta nin Itoobiyaana muxuu haytay oo muxuu haytay dawladda Itoobiya ka tirsan wadankayga ma joogo kama na taliyo okay ma joogay kara ah kusa saxo okay Soomaaliya dad baqan ma joogo ma fahantay marna way u yartaan dadka marna way buriyaan America intay u imaatay buriyaan ee bursadeen Itoobiyaana uma daahayaan ayaa hore way u yartay 2015-ki haddana xabada uga saareen haddana way u yartay ma aragtay wax ay isku hayaan malaha dad heshiisa waaye oo markay rabaan u yarto markay rabaan iska saaro Soomaaliya ma dowlad baa ka jirta adaa dadku dimuunay way soo dhismusa dowlad xeeb badan maaha laakiin way dhismusa dowlad kama jirto Soomaaliya kala dambeynna male marshal al-shabaab waxay disay laakiin wadamada oo Ameerika iyo hadda dhisooyo iyo wadamadaas kale oo waa la isku qaqaban weeyaan kan maxaa la dhisi soo kuwa iyagii baa isdubinaya bay iyagii baa maaragtay maaragtay dagaal ka dhaxeeya qabiil qabiil ba la sulaynaya xas sheekh muqdisho ma wada xukumo hadda waxa la sameeyay waxa la nadiifin waa faantay yaa nadiifinay waxa nadiifinaya hadda waxay dhisteen waxay dhisteen dawladda dhisteen ma aragtay dawladdu waa wey dawladda la dhistay waa xas sheekh ba dawladdu tilmaamaysa xas sheekh dawlad ma xas sheekh waa weeyaan waxa nadiifinaya
ولا على شيء منعي أنا كشيء شيء وحيمة ديسيني ديسين